madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo labadii cashar la soo dhaafay ku sugnaa magaalada barakeysan maka almukarama ayaa ka qayb galay shir degdeg ah oo uu isugu yeeray boqorka sacuudiga boqor salmaan bin cabdilcasiis. shirkan ay isugu yimaadeen 22 dal ee ka kooban jaamacadda carabta waxaa lagu lafaguray amuurihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka jaamacadda carabta. shirkan intuu socdeena madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu kulan duceedyo la qaatay ninka haatan hogaamiya maamulka kumeel gaarka ah ee suudaan, sareeyo guud cabdilfatax albuurhaan. wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha qatar sheekh cabdallah bin naasir bin khaliifa altani. ra-iisul wasaarahii madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya soomaaliya iyo suudaan iyo sidoo kale soomaaliya iyo qatar. madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulamaan la qaadan doonaa madax kala duwan oo kasoo qayb gashay shirkii xalay iyo kan caawa la qaban doono oo ururka iskaashiga islaamka isugu imanayaan.